كنتي أنا ورايسن دتك أنا داون يوم ملك استوى أشوفتان هل كان هو استوديو إن مقالة مينيابليس جوبل كاميل سورا ودن كامرايكا داون ورسيك نوصل فوله أيام كواحد للدنا سباشا يرتد أسب سومالي تاني أنت كده بسي مركز الدورتي ملعينها أسب محمد عبد الله محمد فرماتشو waxa istuudeyna nu soo boqday oo martino amaanta aaqil axmed ali madax oo saraakiisha hore ee dowladdi maxamed siyaad barre kamid aha waxaan guud ahaan u eegi doonaa bal xaaladda guud ee soomaaliya waxana ugu soo jeedin doonaa isla madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo weeyaan talooyin ku saleysan dhinaca ciidamada iyo dhinaca kale ee siyaasadda guud ahaan dalka soomaaliya markii hore aaqil axmed aan ku soo dhaweeyay istuudeyna soo dhow أدب ما سنتها هي إن دوين تادي قصو دويس شرفت له إن أنا وان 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 ما سنتها هذا يا مدن أنو أجنو أنك بلاب مركو ورسا أرتش دا دولة فدرال كيس سمالي هاتن تاني أنتي لدورتي مدعينها اسم محمد عبد الله فرماتشو سيدو كوحوم وان ولي هو بيجدين ودولة عصب نسوي سالهي دي حدا لدورتي madaxweynaha hana waqtigii uu ahaa wax bil ka yar weeyaan wala mid ah wasiiradii golihii wasiirada wali laguma dhawaaqin wali waa bilow wax kasta laakiin saadaasha waxaan is leenahay saadaal fiican ayaa inoo muuqata markaan fiirino yacni kalsoonida dadka ka muuqata iyo sida yacni experience aanu ama aaminnimada aan ku ognahay madaxweyne farmaajo oo lixdii bilood uu haystay wax badan isbeddel ummaddu ay aada u raadinaysay waqtigu is casilina ay aada uga xumaayeen laakiin ay siyaabo badan culays meelo kale badan uu kaga tegay meesha marka waa ninka keliya oo ra-iisul wasaaraha ah oo ummaddu weliba gaar ahaan meel kastaba ha joogay kuwa muqdisho oo weliba dan yar tahay ay aada iyo aada ugu ooyeen marka hadalladiisa iyo sida hadda ka muuqatana waxaan kala jeenaynaa sifaal aada u wanaagsan laakiin waxaan leenahay waa hordhac stiil di dowladdii lama dhammaystirin laakiin markaanu eegno aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kalsoonida shicibka ku qabo waxaan aaminsanahay inuu darakshigii saxda ahaa waddanka uu ku hagi doono ama ku toosi doono waxba afar sano laguma dhammayn karo xaaladda meeshaynu marayno hadda laakiin waxaan aaminsanahay inuu darakshigii saxda cagta u saari doono isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa khayre taasaan rajaynaya waya inkastoo sidaa sheegtay weli ay tahay goor hore oo ay tahay in lasii odorsi karo weli haddana maxaad qiyaasi kartaa haddii khayre uu doortay ra-iisul wasaare ka dhigay haddii khayrena soo doorto rag kale ood soron karaysid iyana rajada soomaaliya waxbay ku soo celin karayaan marka guud ahaan marka dowladda soo dhammaato maxaa ku soo bixi kara waxaan isleeyahay aniga iyo ummadda soomaaliyeed iyo dadka jecel soomaaliya inay cagaheeda marlamaad isku taagto oo waddaniga ah waxaan aaminsanahay aniga waxa ii muuqata rajo fiican aada iyo aada u fiican markaan odoroso siday wax u socdaan ama aan qiyaaso yacni hadallada yacni waqtiga yacni sida looga gubanayo abaarta dhibaatada dadka haysata iyo hadallada aan isbeddelka lahayn lagu celcelinayo waxaan aaminsanahay wasiiro qiimo leh quality leh aqoon leh waayo aragnimo leh aamina iyaga la mid a inay keeni doonaan taasna way kasii fiicnaa waa arrinta aan rajaynayno in wax badan isbeddel yimaado ayaan adorosayaa insha allah burburkii soomaaliya oo imika 7 sannood ku dhow oo dowlad weliba marku ay dhalato dadku ay aada ugu sacbatumaan haddana dowladda ay socon weydo ayaa inta badan soomaaliya soo marayay 7 sano u dambeysay maxay dowladdan kaga duwan tahay kuwii hore waxaan isleeyahay waxay kaga duwan tahay wax badan wayna sheegeen marka waayo aragnimona way leeyihiin wayna ka hadleen madaxweyne farmaajona wuu ka hadlay inaanay mar dambe dhicin wixii ay isku ku mashquuli jireen intay soomaaliya toos yacni waddada saxda cagta u saari lahay iyagu inay isku mashquulaan dhaqaalihii yaraa oo waddanka wax loogu qaban lahaa ama dekadi yartaa caawimadiina iyagu isu adeegsanayeen power inay isku yacni ku dagaalamaan ama waxyaabo kale ku qabsadaan waxay ballan qaadeen inay tii dhici doonin wuuna caddeeyey madaxweynuhu markuu doortay khayre khayrena wuu caddeeyey inay wada shaqayn doonaan marka waxaa muuqata
أريكا دوان هذا كهر بس إذا أن شيء وهذا كهر بركة لبعض حكا كله ويا وحنا اللي واسلوك سنة هاي دت كهر أو يصير هو ده وحنا رجيني ندد كفي عنا وده صح ده أما عيال كي يكون جلسوا مالك سو سارة بركة واحد مغطي إن اللي جو يدينا يلمك اللي جو يديه دت كي أنا بقول لك ده حي إن هو ركسنا مركا واحد اللي جاي بقى حالا راح كلاته أو ماشي إذا كجرتا وأنا مسنا في ريمه ودرايو أما ريمه هجرة waad wada ogtihiin dadka in ku wareegsan waxaan u baahanahay in wax dhisan ciidan ka qarka la dhisto marka wax ka muuqata waxa rajada dadku ilaah wanaagu hogeyn baan leeyahay raj fiican ayaa rajaynayna markay dawladda la dhiso insha Allah waan ugu duceynayna waan ku taageerayna aan aqal ahmed ali mur maadaama hore u ahayd sarkaal hore oo saraakiisha Soomaalida ka tirsan masleeda ciidan qaran oo isoo iman kariya oo Soomaali magaceedii maanta matala wala sameyn karaa wala sameyn karaa yes wala sameyn karaa walaal aan wax loo sameyn karaa een waxay ku xiran tahay yaani qofku yaani inuu daacad yahay qof ninka meesha haysta Soomaali la yahay wadan inay yahay garan karo waxa ka horeeya iyo xaaladda uu ku jiro marka haysta yaani inuu garan karo uu yan interest gaar ah uu raadin laakiin uu rabo inuu ceelka Soomaali ka soo saaro waa la raadin karaa marka waxa loo raadin karaa een haddii aan hor dhac kaaga dhigo arinta iyada in la helo saraakiil aqoon leh een saraakiil way joogan saraakiishii aqoonta lahaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed ama booliska ahaa oo ka soo baxay Raashiya sida Masar sida Italia een War College yani iyo Staff College oo American Texas iyo meel kasta way joogan wayna noolihiin still way shaqayn karaan waxyaabo badan bay qaban karaan sidaad ogtihiin sarkaalku waxa lagu diyaariyaa at least 2 years buu baahan yahay inuu tababar qaato waliba uu kursi kale u baahan yahay dibna wuxuu soo qaatana waa taliya koox weyn xidignuhu fikrinda waxa laga siiyay horin horinta waa sabab kooxood waxaad garan kartaa marka waxa haddayna ku xaydam jirmada iyo sida wax la sheegayo meel inta marka soo qaatay aan ogeyn kuwa horena way joogaan haddii ugu talagalo si sahlan oo degdeg ah ayaa lagu dhisi karaa ciidamada qalabka sida iyagoo laga adeegsanayo ciidamadii aqoonta lahaa oo ugu horreeyay rag raashi ka soo baxay oo macnaha ay ka liilan garaad iyo odaysa iyo ragii akadeemiga ahaa ama Alexandria iyo Masar Italia iyo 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 meel kasta iyo iyo America kaba ma joogaan waaye aan qodob kale ku weydiiyo oo federalismka Soomaaliya in dowlad federaal ah aragtidaadu waa sidee aragtidaadu waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin kolay dad baan keetay federaalka waa garan karaa waxa keenay dadku dhammaan inay kala helaan dadka marka haddii dib u heshiisiin la sameeyo waxaan aamin sharci federaal loo baahnaa federal meesha waxaan u baraka waxaan 10 milyan waxaan ku wareegsan 150 yani aan bad lahayn waxaan u leenahay bad isku weerkeedu yahay 300 inaan ulug midowno oo halka calan in leenahay buuga wada waardiisano laakiin gobolada waxaan aaminsanahay tartanka ka imanaya ama challenge baa ka iman kara waxaan aaminsanahay dib u heshiisiin hadii la helo in loo baahnaayo waxa tusaale ku ah wixii laga sameeyay ama dawladda laga sameeyay gaalkacyo inta dad ina kaga dhintay inta gabadh iyo wiil ina kaga dhintay kamana maarano waxa kale oo jirta sidee loo qaybsan karaa sanaad wala kala degan yahay يعني قال كعي ولا كل دقيقة واحد كلي إن أبا هنا وادم هشيسين دبا قلت كده ماشي ذي بحيل ما أنت اللي دورت واحد وقتي اللي بدي لا يكل اللي سئل اللي جويي قال كعي مركا دبا هشيت واحد ليه كل يبا أنا كهر دعمة لكن أنا هو وحنا أمس أنا من حكومة دي اسمه confederation يعني دورة دي ده عادي جاهد بك 10 مليون بنونه فدر هالك اللي وش جاي يو ده اللي هم وحنا بعمل مريكا بابقى 10 با بك مريكا مك اللي سان فرانسيسكو يمين انت يسوي ده وصدق كل يلح بغل او مايل وي هدي السنة ما انت تهاي اهان لهيد اما جلتك اما ترينك اما ايربور يدا اما ودويك يعني السنة لما بنقدم بلا مقاتب بس ما بقى انت بك اذا ده 10 مليون ودك خير انت دي فدرال ما انه غادي كان ربع برنامج سلاحي وحي كلي وباهنا ارنت اللي قولوا ليه جايو اه دي هشيسين دبا ان جيت جابن ان جيت لوفر ومدى الصوماليات الهشيسيو ساس الكور دي سكر حديد ان تال سمين وحال ارك دونا سيدا فلسطين اللي قد قحت وكتور دونا وهي مدابا صحة غادي دي هشيسين اه تفكى الصوماليات ان اي دي كما يسو سارا انتي فرماتي الله دورتي
درينكا كوزابسن صومالي نمد وحاجة بين أرتي دفر بين أوري أخسن وأمسن إن صومالي نمد صومالي نغطي إن قبيل كل تشوشي إن صومالي بوك عسي وفرمي تالف تود مكون مغطي مكدتك أي دوني عند بشيسينتي أي كلب تاعي وأي دروفتي بدناي صومرتي وأتكيسين وعين وأي رالو كيهين إن أي ميدوبان oo ay walaalahu hoodi hore isu noqdaan yes waa muqataa een sida la socoto een xalaali cal xalaali een waxa ka dhacay kacdoon wadankan wadamada ee jamhuuriyadda galbeedka 1989kii wuxuu ka dhacay faransiiska wuxuu socday ilaa 1999kii isbeddelka maanta lagu naanoonayo siyaasadeed iyo bulsho markaasuu yimid sida la sheego een boqorkii markaa faransiiska wuxuu sheegay in xaaskiisa wuxuu yidhi dadku waxay kacdoonka u sameeyeen gaaja haysaa la yidhi waxay tiri bay keeg cunaan marka waxaan aaminsanahay waxa maanta jira kacdoonkaasaa keenay lagu laafay galbeedku maanta ku naaloonayo marka waxaan aaminsanahay maashidka dadku bixinayaan ama fariinta ay bixinayaan in laga gudbay يعني ما أنت سيبل ووركي إيه قبيلكي إيه قبلدي ودتك قعدت بس ما شفت دتك فريت إدرا يان إلى راسك بور راسك عصير إيه ملك استا إيه نوجينا مركز دتك إلى جرتين أيام مغطى إيه لما نهاي تاس يلا كنا على فرنسيسكا ورجل بيتك بس هو رئيسي ورجل بيتك روح نكون على نكمل بلا بتي وعهاي وقت كان تاريخ تبدي شيء جاي وعهاي فرنسيسكا وح ما أنت روح على جاري وح نقول على نايو في ما تقول تقرأ من سياسة ذات يبل برشبة بلا جاري بكرة أنا مسنا وقت يجي إنه جاري أنا مسنا اللي بسيلي هذا اللي بسيلي هاي والله رب إحنا إن بذكر قعدت سقف صوايا أنت أنا كوي دين ترون كرسوي شيء من هاي أن ما إسلام هاي أفرت سنة صوص هذا ثم هذا سبد الباكو إما كريا أو سيد هرا لغة برتاي أنا هاي أو ناجا يس سبد الحوج اللي ما إما كرو وحي إما كرا ومش إنه تاجنا هي مركل إيجو حارد مركل القيمة إيو وحي أبا هانتا وقت دير لكن وحي أبا هانتا الصومالي دو دركش الصحة من عقد الله صار إنان يعني ما تقانا ماشي لغس إن لغا ليحدو إدي مشيت اللي وضو إن مدى اللي ولا ليو إن مدى يعني ما تقانا إن عيدا مدى اللي دسو إن وحن آمسانا هاي وح في عبا لغا مكرا أفر تقسانو لكن وحي كبا هانتا أفر سانو إيو كبا دان بين أبا هانا هاي ماشي لغا إن الجارو بركي وحكس دوا ببرين وحا ببرين سياسة هان بين أبر بري لغالة هان بين أبر بري waxaan u burburay dhinac kasta ka meesha wax kasta waa burburay wax kasta in la dhisay u baahan marka 4 years kuma inuu dhisi karo laakiin waxba la bilaabi karaa faragelinta shisheeyaha ee Soomaaliya iyada maxaad ka oranay faragelinta shisheeyaha way imanaysaa in hadii adigu aad yani gurigaaga hadaad ballaqdo waxa soo galaya Cali Xaraalo ee dhabaq dhabaq leh hadaad gurigaaga albaabkaaga aad xiran dalag masuuliyiin waxay u baahan tahay faragelinta waxa lagu sameynayaa markii aad dhaqaale iyo siyaasad iyo intaba iyo ciidan iyo xogba marka ka burburdo waa lagu sameynayaa cidda dhaqaalaha ku siisa shuruudey wadataa arrimaheeda wadataa taladeeda wadataa waxay wadataa marka waxay u baahan tahay wax lagaga maarmi karaa intaas oo dhan in la helo intaas oo dhan in la dhiso waqti bay qaadanaysaa yacni qof kasta waxa laga maarmi hadda this time ani waxa qaba inaan lagu degdegin ba inaan cidba yacni hadda يعني وحي لغا ما كان هوست لغا نستو مركي لغا رو اي بسلاننا هادي دم باب لغا مار مي فرقين تشي شيء تسيري سومالي حجري واي ان كودي مركا تروين كاو سوشي نهايد مدعوينها اصب يقول هان تسكي سومالي دابا محاضر نهايد ان وحا نسو تشيدين ايا ومد هورتو مركا هوري وحبدا بدبدا بحملي ومد هورتو بحملي سي وان حمليين ايا مركا هوري حمليين لاي وحاقو حمليين ايا مركا كواد شعبك الصوماليين meel kastay joogaan ilaa raas gaboor ilaa raas casayr oo muujiyey kalsoonidooda soona meel kasta ku caday hadday tahay yani mataqaanaa dadka abwaaniinta hadday tahay miidiyaha hadday tahay yani cid kasta oo soomaaliyeed oo aalad ama si kasta ka cod dheer ayay ugu dhawaaqeen farmaajo in la doorto waan u baahan daqayaa way muujiyeen markaad eegto facebook markaad meel kasta eegto waan u mahadnaqayaa mar labaad dadka ummadda soomaaliyeed oo codka inta aan ku sheegay ku xaydaaman waxaan kale u sii mahadnaqayaa baarlamaanka dhegaystay ummadda soomaaliyeed meeshay u socdaan oo doortay farmaajo dowladda maanta iyo khayre waxaan u sii mahadnaqayaa guddigii ka shaqaynayay iyagana
baan u sii hambalyeynayaa iyagana oo ugu horeeyay Professor Bailey intaas waxaan mar labaad marka aan leeyahay madaxweynaha waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay madaxweyne arrin adag iyo ra-iisul wasaarihiisaba iyaga hadda la dhisay wasaaradda wixii kale lama dhisay ila baarlamaankaba waxaan leeyahay arrin adag ayaa ku hortaagan oo taagan maanta waxaad lagaa doortay dal burburay dad isdilay dad kala dhintay waddan wax kasta burbureen dukumeenti aanu jirin dhaqaale jirin wax kasta ay burbureen ayaa lagu doortay u malayn maayo meeshii yacni la rabaynaa inay ragga hore gaarsiiyeen waxaan leeyahay arrinta iyada ah waxaad ku gaari kartaa dadaal dheeriya inaad geed gaaban iyo geed dheerba u fusho inaad soo celiso kalsoonidii ummadda soomaaliyeed waxayna kusoo noqon karnaa inaad dhisto inaad number one aad bilowdo dib heshiisiin number two inaad dhisto dib heshiisiintaas oo ah taari ka boodin gobol gobol degmo degmo iyo tuulo tuulo aad gees kasta geed gaaban iyo geed dheerba aad u fadhiisato inaad la xidhiidho inaadna intii geedah ama isin ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama golaha bulshada ha noqoto ama dumar ha noqoto cid kasta geeda inaad la kaashato dib heshiisiinta lambarka koowaad geed gaban iyo dhufuri intaasa loo baahan yahay tan labaad waxaa la rabaa ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ciddii aqoonta lahayd oo ciidanka dhisi lahayd inaad u yeerato dadkii weliba kareemiga ahaa qaarkood xamar bay joogaan waan ogahay jagooyin bay hayaan waan ogahay maxamed aadan anaad u aqaan stofcol ka soo baxay nasiib wanaag waan ogahay cabdulqaadir sheekh cali diini oo isku mid ah oo isna staff of war college ka soo baxay aqoon ku filan leh iyo rag kale oo dibadaha jooga iyo kuwa kale joogaba inaad dhisto ciidankii xoogga soomaaliyeed wax kastana aada ku degdegin markay waxaad fadhidaa meel garoona iskuma filid maanta dhaqaal ahaan ciidan ahaan dhinac kastaba inaad taas ummadda soomaaliyeedna mar labaad waxaan leeyahay war shakhsiyaadka si gaar u fikiraaya oo qodaya meelaan qodayn qodow maxaa qodabaalay meeshaa qodmaysaama qodaya kuwa qodaya meelaan qodmayn iska ilaawa qof keliya ama madax ama laba keliya wax ma dhisi karaan ummaddu dowladdu waa shicibka ummadda soomaaliyeed wey waa shicibka wey dhinacyada la qabta lana shaqeeya kuna kalsoonaada haddii aydnaan sameyn aydnaan garan mar kala garan doontaan sida aan horey idinba ku sheegay idinkoo dhagax tuurtuuraaya sida falastiin intaan noolaa nafteeda waxaan u jeeday falastiin oo dhagax tuuraysa waxba kama duwanin falastiin weliba waxay leedahay dad badan oo gacan siiya iyo meelo badan iyo aqoon badan bay leedahay aqoon ahaan waynu ka liidanaa waynu ka sii liidanaynaa ummadda idinku xeeranna anigu hadda waad garan kartaan idinku xeeranna waxa ay rabaan waad garan kartaan yacni ma aha inaad yacni anigu hadda wax kasta baacuga iskaga taago waxaan kale u sheegayaa maamul goboleedyada gobollada nimanka jooga inay la shaqeeyaan inaanay xoog saarin marka waxaan leeyahay gobol 18 gobol baa ka qiimo badan hal qabiil waxaa ka qiimo badan qabiilada soomaaliyeed oo dhan inaad la shaqeysaan calaga bluuga iyo dowladda federaalka oo aad iska daysaan yacni waxaasaaya ku daya yaan maqlaa abwaaniyinta soomaaliyeed waxaan leeyahay war soomaaliya ku dayahay noo sameeyeen itali puntland ku dayay waxaan maqlaayo wax la yaha maalin kasta iyo galmudug ku dayo ummadda soomaaliyeed iyo gobollada nimanka haysta madaxda ilaahay u dhiibina ha la shaqeeyeen hala la midoobeen kolley waan ognahay inay la shaqeeyeen hadda farimo badanna way direen laakiin si dhaba inay ula shaqeeyaan baan iyagana u dirayaa gacanna siiyaan markay keligii wax ma qaban karo iyagudhoodu waa baawir jira ama dad soomaaliyeed bay xukumaan saasaan leeyahay wadaag aad iyo aad baa umahadsanta caaqil axmed cali madax oo isagoo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii maxamed siyaad barre oo aan ka wareysanayay isbeddelka cusub iyo dhinaca rajada soomaaliya ee haatan dad badani ay maskaxda ama madaxa ku hayaanba tabii kulankeena dambe daawadeel waraysii kan oo kale intaynu dib u kulmi doonno waa cali xaraari oo dhammaantiin meedii kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo aad baad umahadsantahay axmed mahadsantahay cali xaraari thank you.